بسم الله الرحمن الرحيم ما كل انتم وراك سنه دعوه يا لدى الهانتين باكونا سو دوادا وروحي ان سو غاري وان اذا كغا سو غد بين التلفزيون كان يونيفرسال استوديو سكو يا مغاردة لندن وركنا واحد سو جيدنا يا اني وا ترواي قودو بدا وراركا اوغو واوينا وحا كاميدا كلانك عادة جاها كلا وسيرة الدولة الفدرالية الصومالية أو مانتو قبسو ما يأيا وحكا جهاد لأن وربحنا كساب سن حالة دالك أمريو مناسبة لغو أبال مرينة يعيد مدى نباد إلالين تأمي سوم إيه دالكاس إغواندا أيا لغو قبت مغالة مقدشو كلنا يسوق من قبيل الصحفيين في الصومالي لأن السولجا وسعود مدافر مع الموضة أيا لغو هذا لا يسيد الصحفيين في الصومالي لأن أيا قيب قادة الحيان ورارك أرمها بلشدا وزارة حرير كأرمها دولة ديغان كصومالي دي توبيا ايا ودا كورمير ايا قيمان ايكو سمعين سو هيرير كايتاقيين وطيلاد واويني عصريقا اه ايكو يالا مقالة جيجيجا انتاسي وحايا هايان داوضي على قضوبة دا واركا اوغو واوين ناسي دوكا لقضوبة كلا ايفا فاهنتو دبا واحد كو داوان دون تانا قدر كان يرحي سيسا كدبا warkii oo fidsan kulankii caadiga ahaa ee golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya oo maanta u qabsomay ayaa waxay kaga hadleen warbixin ku saabsan xaaladda dalka uu marayo ama ay ku dhageysteen warbixintan waxa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa Luul Xuseen Cilmi kulanka golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaare Saaciid ayaa waxa warbixin ku saabsan arrimaha amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka halka uu marayo looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada waxaana goluhu uu ansixiyay hindisa sharciyeedka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka waxaana ay si weyn uga doodeen sharciye ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Ibrahim Isaaq Yarow ayaa saxaafadda warbixin ka siiyay kulanka golaha wasiirada shirkii golaha wasiirada oo caadiga ahaa ee qamaysta dhici jiray maanta uu qabsomay maanta oo taariikhdu tahay 30 bisha shanaad 2013 waxaana shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Shirdoon ajendaha shirka looga hadlay aad buu u ballaarnaa wuxuuna ahaa ajendooyin ee muxuu qodobadiisu ay aad iyo aad muhiim ugu yihiin waxa warbixino ee muxuu ahaay xaaladda dalka uu marayo laga dhageystay xubnaha golaha wasiirada iyo runtii ra'iisul wasaaraha oo laftigiisa warbixino ee siinayay golaha ka siinayay xaaladda dalka marayo suwareysigaas xaaladda dalka ee siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga ay ugu horeeyaan ka sokow waxa muxuu ahaay loo gudbay ajendihii rasmiga ahaa number 1 waxa weeye ajendaha itemka ugu horeeyay wuxuu ahaa ansixinta hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka oo muxuu ahaay ahayd hay'ad horey u dhisnayd oo muxuu ahaay jirtay hase yeeshee sharciyada ay ku dhisan tahay aan dhameystirnayn sharci baarlamaanka uu ansixiyay dekreto madaxweyne ku soo baxday faafinta rasmiga ah lagu sameeyay aan ku dhisnayn baahida loo qabo iyo howlaha ay qabanaysana ay aad iyo aad u ballaarnayd ayay ahayd xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa ay si weyn uga howlanayd in ay ansixiso hindisa sharciyeedii cusub iyadoona baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyay ilaa 7 hindisa sharciyeedii oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda garsoorka iyo ooqaafta xukuumadda Soomaaliya waxaana la filayaa in mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodaan maalmaha soo socda Luul Xuseen Cilmi Universal TV munaasabad lagu abaalmarinayay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho هاني حاج محمد ayaa wartan wax ka soo dirtay magaalada Muqdisho munaasabadan ayaa ahayd mid lagu gudoonsiinayay ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa ka socda dawladda Uganda bilada iyo shahaado sharaf kadib markii ciidamadan ay horay ugu soo qayb qaateen howlgalka la duwan wadamo ku yaala qaaradda Afrika Soomaaliyana ay qayb ka tahay
مدشا لو قدونسي نيو حاكو سوغنا مسولين كترسان دولة دا سوماليا تالسك إيدان كأمسو مامل كقوبر كبنادر إي مرتشرف كالي محانا فرطان كمناسبة دان إيدان كبوليس كي يوغاندا أي كوصوب مندقين قادك إيار كالدوان بيتسون إلايو واتليها بوليس كي إيدان مدى يوغاندا إي سوماليا وحاو شاقي إن إيدان مدى أي تهي سنتي اللواد قدها دالك سوماليا لو قدونسيو شهادوين إي بلدو وحقوت كودا أستغونا دردارن أوشي ديي إذا مدى بوليس كي يواندا إن إسيلة وجبارن هوش أدك إي هايان حلقان Until last year, we heavily relied on Amisom military to provide escorts and protection for all our personnel that are helping out perform their duties. إلا أن يسنة إلى صوت عطي كأو قيت أمسو ملتريا أي نسيج هي عيدة أمن السبا وأسرة عيدة كاس طليا واحدة دم بباريس أهنا أفيان كعيدن كبولج كالصوماليات كورن عبد الله يحسن بريسي أي أمه دعليي إذا ماذا بولج كأمسوم سيدا يقرب تاقي هين دولة الصومالية أصغونا تصالو أسوقاتي قوة مهمة أو أي هر أغسوق نايان أروك على شباب إن الدب أولو وريك تدولة الصومالية نفتو ضعي وهرين إن مغالدا مقدشو يبلغ الله دا كالي نبسو عليو أما كي يكال الدنبينتي إسلامك أسنا لغا سارو كوحيه نبتين كأها وإيو أجانب تدر ذكا وطي وطر الكوضن تنبغا كسو كشي إيسو مالي كنغا نيسي مالا يكبو مالا يستان مادام إيسا در الكوضن كنو بكرين دات سو مالي أنا مارين حبابي إن لغا سفيريو gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqan muqdisho maxamuud axmed nuur tarsan ayaa mahadcelin ka dib ciidamada booliska uganda waxa uu ugu baaqay wadamada ku yaala afrika in la iska gacansiiyo arimaha nuucan oo kala ah I think Somalia became a laboratory for African nations to support each other and African problems can be solved with African solutions. And Somalia can be one of the examples that we can present outside world and say all the problems that we have, the solution is within African countries, within Africa. كلنا ايسو قبان قابيين لسحوفيين تاد سومالي لان اي سولجا او سعودة مدى افر مال موضع او لوغها اللي يسدي سحوفيين تاد سومالي لان ايقو قيب قادن لهايين وراركا الرماها بلشادة ايا لغوسو قبا قبايي مقالة دهر قيسا فهيما ياسين موسى ايا واركا وحي كسو درتاي مقالة دهر قيسا كل سعودي مدو أفر مال موضة أو يسوق من قابيان أرك سحفيين تايا سولتا أو كزعب سناسيدي سحافة دو أيوغا قيب قادة لهيد ورارك أرميها بلوشادة كل كان يا وحاكا سو قيب قلي أغاسي ميه قودة وزارة دا ورفا فنسا حوغيها أرك سولتا حبناك سعودي وزارة دا عافيماتك إيو هايد دا كارلس وريالك كل سعودي قبولة دا سومالي لان كلان كان ايه واحا وغورين تيكا اللي اقازيما قودة وزارة دور فافين تا عبد الرشيد جبرير يوسف حوغا يها ارور كالسولجا محمد رشيد ايه وليبا مسؤول كالسعودية هايد دا كارلس وحنا كمي دا هذا اللذو دي واحا كلا فرحاد قارا ينا هادي صحفين تي ماان تا قوستين اي كانستان حقي سياسة ديو الرميدي برشاها اي او ريغان رونتي يدونا فرحاد قارا بيدا ماان تي نوت هاي رونتي وا تابر مهيما او دين تينا كمي دا رونتي تابر كني وحن رنتي نقول دردار ميا إن عبد بيسان إن دقن كنا كم وقتا صحفيين ترنتي عن فرصدو هلين إن تعبر كنا لقعتنا إن أيدن كو عبد بيسان إن رنهمتي إن وحكيو كي هاي زين وقشب كنا فرت عشاي مشاريع أنا قلت لك اللي إن أينو ورياشة والكبرنا أريمها بلشده كوبي كتاعي عافماتكو نلافدنا كوبي كتاعي waxa weeye takala waxaan isla garanay hay'adda Caritas fishingkii markii Soljal aanu qabsanay ama nalo dhiibay maamulka waxa ku jiray in la sameeyo yearly award wax leedahay in wariyasha
lagu tababaro anagu la kaashanayna Soulja Somaliland Journalist Association ururka Soulja in wariyasha lagu tababaro barnaamijyada nadaafada iyo fayadhowrka sidii loo soo sameyn lahaa dibaha jira sidii loo soo ogaan lahaa isla markaana fariimaha ugu wanaagsan dadkii loogu gudbin lahaa si loo suuliyo habdhaqan waxyeelo u geysanaya caafimaadka afarta cash waxa ugu weyn aanu ka doodana wuxuu ahaa inaan horta isla fahanno nadaafada iyo fayadhowrka waxay tahay si kastaba ta kulankan ayaa wax weyn ka bedeli doona wariyeyaasha oo isku hawl jira wararka siyaasadda inay ku bedelaan wararka ay uga faa'iideynayaan arrimaha bulshada fiima yasiin muse telefishanka universal hargeysa wasaaradda xiriirka arrimaha dawladda ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wada kormeer iyo qiimeyn uu ku sameynayo heerarka ay taagan yihiin hoteelada waaweyn ee casriga ah ee ku yaala magaalada Jigjiga sida warbixintan uu ku soo diray Axmed Kaabe iyadoo waqtiyadii ugu dambeysay xaruntan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka socdaan ololayaal aad u ballaaran oo ku aadan nadaafada guud iyo fayadhowrka xaruntan iyo dhirayn laga wado gudaha magaalada Jigjiga maadaama sanadkan lagu diyaar garoobayo xuska maalinta qoomiyadaha shucuubta ee dalka Itoobiya isla markaana wacyigelin la siinayo dhammaan maamulada kala duwan ee shirkadaha xafiisyada wakaaladaha iyo dhammaan rugaha ganacsiga iyo hoteelada kuwaas oo intaba ku aadan sidii loo dardargelin lahaa hawlaha horumarka ee adeega ee jira magaalada Jigjiga hadaba wasaaradda xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan waaxda dalxiiska ayaa dabagal iyo qiimeyn waxay ku soo sameeyeen hoteelada weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga ee xaruntan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya hoteeladaas oo ku heerkoodu u kala duwan yahay sida heerka koobaad ka labaad ka saddexaad iyo waliba heerka afraad waxana kormeerkan ku soo sameeyay darwadeenka geedi socodka dalxiiska ee wasaaradda xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska iska amudane mahdi ishaq ahmed waxaana ku weelnay khabiir ka tirsan waaxdan waxana dabagalkan iyo qiimeyntan ay ku soo sameeyeen hoteelada weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga ee heerarka kala duwan waxana ay ku urgaleen gaar ahaan qaybaha jiifka qaybaha cuntada iyo guud ahaan fayadhowrka hoteeladan waaweyn ee ku yaala magaalada Jigjiga hadaba inta lagu guda jiray dabagalkan iyo qiimeyntan ayaa warbaahinta waxaa la hadlay darwadeenka geedi socodka dalxiiska ee wasaaradda xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka iyo dalxiiska mudane mahdi ishaq ahmed khabirada ka qayb qaatay hawlahan dabagalka iyo qiimeynta halkani waxaan ku soo kaga hadlayaa maanta muddooyinkanba waxaa jiray waaxda xisbi ku hawlanayd sidii hudheelada magaalada Jigjiga wax looga bedeli lahaa nadaafadooda khabirada waaxda xisbi waxay muddo bilaabo ku jireen inay soo qiimeeyaan hudheelada kuwaas ay ku qiimeynayaan hudheel waliba nadaafadiisa iyo kajinkiisa iyo cuntadiisa iyo sariirtiisa iyo jiifkiisa dabagalkan iyo qiimeyntan ayaa wuxuu salka ku hayaa u diyaar garowga xuska maalinta qoomiyadaha ee shucuubta ee dalka Itoobiya sidii qoomiyadaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya munaasabadan loo siin lahaa adeeg hufan isla markaana nadiif ah goobaha hoteeladana ay u noqon lahaayeen kuwo markaa ku wanaagsan xagga dalxiiska iyo booqashada dabagalkan iyo qiimeyntan ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay samayso wasaaradda xiriirka arrimaha dawladda dhaqanka dalxiiska gaar ahaan waaxda dalxiiska si loo xaqiijiyo tayada hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Jigjiga dhinacyada kala duwan sida jiifka qolalka shirarka nadaafada guud iyo guud ahaan fayadhowrka iyo goobaha cuntada lagu kariyo Axmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal Jigjiga jaamacadda Banaadir ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa soo qaban qaabisay xuska maalinta xanuunka ku dhaca dheefshiidka Salmaan Jamal Saciid ayaa warbixintan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho 29 May sanad walba waxaa caalamka laga xusaa cudurada dheefshiidka iyo waliba cudurada ku dhaca beerka sida kansarka beerka munaasabadan ayaa waxaa ay ka dhacday xarunta cilmi baarista ee CRD iyadana barnaamijkani ay soo qaban qaabisay jaamacadda caafimaadka lagu barto ee Banaadir University ee magaalada Muqdisho Professor Ismaan Maxamuud Dufle oo baraka ah jaamacadda Banaadir isla markaana dhiga maadada dheefshiidka iyo waliba cudurada beerka ayaa sharaxaad ka bixiyay kansarka ku dhaca beerka isagoona sidoo kale ardaydii ka soo qayb gashay munaasabadani ee wax ka dhigta jaamacadda caafimaadka ee Banaadir uga jawaabay su'aalo ku tacalluqay caafimaadka iyo waliba kansarka beerka ku dhaca tan kale hepatitis B-ga ama hepatitis C-ga yani dhibaatada weyn ee ku hayaan Soomaaliya waxay prevalence-geeda waxaan ku aragnay markaan ka sheekeynaynay muxuu ahayto dissertations ki liver cirrhosis iyo muxuu ahayto iyo midki kansarka waxuu ka badan wuxuu yahay cudurada ugu badan wadankeena
يعني سامين تكله يعني برشة الصوماليات وعذر هذا ليفر سيروس كا أما كرونيكا بتاعتك ليفر سيروس كا يو كانسر كوا إنه بدن يهي إن هباتايتس بيجا إن تاسو لون سبين أيو قابكا يعني وعي جلنتا قارهان ولي ودم السكر أيضا قابكا وعي جلنتا أو هوسيا قلب كي مهايتو إن early detection كا لو بار لها هيا وصوا يا واه ليفر كانسر كي أو أن يعني إنجرين أما يعني حددا وحيا باصرا وحيا بها ودمر السدحات سيد الصومالي وكاله سببي إن عذردان أي كبتان. إسكوس وولدو وبرفسور دوفلي أي كدي جي جبنين كمرك قارة استعمالان الصومالي ذا وهنا حسي إن أي هلس أي جدران إن أي كدعه عذر كا كانسر كبير كا وحنا تلمامي إن أي سنداوا أي سنهاينا جبنين كا وحنا كدي جي ضد كا استعمال أي جبنين كا إن أي كوان توبان. سلمان جمال سعيد تي في علمي يونيفرسال مقالده مقدشو مقالده قدي وحرونتا قبل كشبيل ايا سدير وحا لوغا حسي حسكا مناسبدا سند قولد اللبي لباتناد اللباتاكا جنبود ايان ابيب ايا وركا كسو درتي مقالده جيجيجا iyadoo wili ay ka socdaan dhamaan gobolada degmooyinka iyo magaalooyinka ku kooban yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya munaasabada xusuus marka lagu weynaynayo sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii talada laga tuuray Mingisto Haile Mariam ayaa guud ahaan munaasabadahaas xafladahaas waxay yihiin kuwa si wanaagsan u socda waxana mid kamida munaasabadahaas ay ka dhacday magaalada Harta Sheekha oo ka tirsan degmada Qabr Bayax ee gobolka Faafan waxana boqolaal qof oo ka kooban qaybaha bulshada ay ka kooban tahay sida wax garadka odayaasha ma u diinka dhalinyarada haweenka ardayda dugsiyada dhexe kuwa sare ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee ku yaala magaalada Harta Sheekha waxana munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay isla markaana si kaashadeen maamulka magaalada Harta Sheekha iyo qaybaha bulshada ee ka kooban tahay oo ay hormuud ka yihiin ganacsatada iyo dhamaan wax garadka ayaa waxa fagaarahaas bulshada kala hadlay madaxa xafiiska cadaaladda ee degmada Qabr Bayax ee gobolka Faafan iyo madaxa xafiiska dakhliga ee degmada Qabr Bayax مودانا محمد محمد وحنا نمانتو اي كور بحيان اهمية دا اي لادا هاي مانتا وحاسنا هالكا كلاها اللي بلشدة مايركا مقالة دا هرطة شيخة مودانا حاشي عبدي قيدي لاباتان كباد وامارنتي هيريا دي درقيقي حكومة دي كاليتاليس كاين نلغات القاضي وامارنتي قومي دا ايتوبيا واقا وبرياي وامارنتي عدادسكي حما ديقي عبكها اينا داشري نلغات القاضي laga bilaabo 1983 waa maalintii waaga inoo bariyay waa maalintii mugdigii jahliga ka baxday dalada waa maalintii sinaanta waa maalintii horumarka waa maalintii maamulka suuban dhammaan qoomiyadaha Itoobiya ay ka dhaqan gashay marka waxaan leenahay si fiican inaan u soo dhaweyno ayaan aad iyo aad idinku buurinayaa maanta waxaynu soo baxnay oo u dabaaldegaynaa waxa weeye 20kii gumbood oo tirsatay 22 sanadood maasha Allah ilaahay baa mahad leh ayaynu maanta u soo baxnay waxaanaynoo keenay helgamaagii inaga riday dhergigii sidaa xajimeelaha inoogu jiray goo ayaa inoo keenay guusha magaaladan Harta Sheekha oo ka tirsan degmada Qabr Bayax ee gobolka Faafan ayaa waxay caan ku tahay abaabulka munaasabadaha iyo xusaska waaweyn sida xuska munaasabada 20ka Gimbood Ahmed Kabe Television ka caalamiga Universal Jigjiga warkaasi Jigjiga waxa ka soo diray Ahmed Kabe isbitaalka Daru Shifa ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa bilaabay hawl qalin ah oo lagu sameynayo dad qaba xanuun kala duwan si lacag la'aan ah Fuzio aada asad aw daahir ayaa warka ka soo dirtay magaalada Muqdisho Isbitaalka Daru Shifa oo ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa isbuucyadii la soo dhaafay waxa uu waday qaliino lagu sameeyay dad qaba xanuun kala duwan kuwaasi oo isbitaalka si lacag la'aan ah ugu sameeyay dad ka kala yimid gobolada dalka bukaanada qaliinka ka faa'iideystay ayaa waxay qabeen xanuunada ku dhaca cunaha dhagaha iyo sanka iyo kuwa qaliin looga sameeyo bishimaha dhaqaatiirta sameeyay qaliinka ayaa ka yimid dalka Ruushka iyagoo si wadi doono
هاوشان قار كميد اهلا دادكا قلينا دا لغو سمييي ايا وحكا ويديني ارنتان وعاكي مدقبل كهيران كاران مغالد بردوين انت وحانو امدي عافمات اهويل يرا قلين لغو سمينا فرورتا لغو سمينا السياد دماركي عن امدي مالنتي عن مالنتي لباد وارنا لوقالي حدنا حالة دي سواسك في عانتاي الحمد لله بعاب محمد واي وحالي قلي سنكا مركور سنكو كعبر سنة هلي بايا ويا لي وكل الشيء وعلى قلي هذا برشن بالغو سمي حدنا هو في عاني حالة دي هذا ما انت كش أفر ما انت كشن بريان جوغنا استالك وأفر بريو قلي هاي مالنا عصوا فيه وجو أي اسماء إسبتال كدار الشفا محمد عباس إسمان أي دنكي سوح كوي ديني ترادة كفا إيدي ستي قلينا ذا إيوه مددو أي سعون دونتو هاوشاني أورنتو أود دانين إنو بلشوين تسوماليات إن أي كفا إيدي ستو قلينا ذا نوع عاسه وماكي سبي عن سميني آنو أرقمي إن دتك إباهيهين قلينا ذا ويسعون دونان هدو إلهي راهو إلا إن مدئي ويسعون دونان سي dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan baahida caafimaadka ay u qabaan qalimadaas sidoo kale masuuliyiinta isbitaalka Daru Shifa ayaa noo sheegay inay tahay markii ugu horeysay gudaha magaalada Muqdisho laga fuliyo qaliinka bishimaha gaar ahaan kuwa dadka faruuran Fawziya Asad dadka ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika ee ganacsatada ah ayaa wali waxa ku haysta dhibaatooyin adag oo isugu jira boob dil iyo dhac iyadoo wali mana ay socdaan maalmahanba boobkii loo geysanayay dukaamadooda Haaji Tahriib ayaa warkan waxa uu ka soo diray dalkaasi Koonfur Afrika waxa maalintii labaad ee rabshado ka socdaan tuulada Boysenberg oo duuladka magaalada Port Elizabeth rabshadaan oo ay wadaan dadka u dhashay dalkan Koonfur Afrika ayaa calta lagu mariyay ku dhawaad dukaaman gaaraya ilaa 25 dukaan oo ay leeyihiin Soomaali, Itoobiyaan iyo Bangladesh ilaa iyo hadda ciidamada ammaanka ayaa wax ka qaban karila rabshadaas maalintii labaad ka taagan tuuladaasi TV-ga caalamiga Universal TV oo dadkii la soo boobay ku booday saldhigga booliska ee tuuladaas laga maamulo halkaas oo isugu yimaadeen si ay dacwadahooda ugu gudbiyaan booliska waayna iyago TV-ga caalamiga Universal u waramay yiraahdeen waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaatooyinka ku sameysay in xaruntan magaalada BE gaar ahaan xaafada Boysenberg oo shalay taa dadoyinka ka dhacay lana boobay dukaamadii aanu ku jiraan kan ka ahayn in iyadoo hadda adiga waa lafta ka weyn dhaga markii dhawayd uu tagnaa ku saarkaysay in la xataa dukaankayga la fujiyay oo aan ugu tagnaa shibirka oo kaliya oo inaga laftigeena imi ka aanu ku soo baxsanay farac arad leh halkan hadda waxaan u taaganahay intayada Soomaaliya dhamaan ee halkan joogta aanu xarunta booliskan laga xukumo xaafadan aanu nimid in bal dacwadayada aanu gudbisano hadii ay wax ka qaban karaan meeshan dib weyn baa ka dhacay oo ku saabsan macnaha location kan Boysenberg ee magaalada Port Elizabeth illa shalay illa xalay illa maanta ayuu dibki socdaa haday si tahay oo ka sii daran tahay boodi macnaha dadkii ay dukaamada diiranayaan ay boobeen hantidi soomaalida ay Boysenberg ku lahayaan wax ku hareeb male soomaalida dib weyn bay ku qabtaa ee waxaana ka dambeeya arrintan inay dibka u sii dhaco booliska waxaan ka mid ah dadkii soomaalida meesha dhibaatada ku gaartay oo la boobay dhac iyo jirdi iyo dhibaato oo dhulku ma alxamdulilah shukr hadda wali ma lihin wax nafta ka boodan laakiin dhac iyo khasaara iyo wax la sheegaya ma aha haddana waxaan joognaa xarab police station yaan la kulanna aan wada hadal noo socdaa adduunka iyo dowladdana waxaan ku codsanaynaa waxay noo qaban karaan inay noo qabtaan wax nagu caawiyaan meel dadka ay ku noqdaan hadda ma laha guriga la seexanayo iyo hantidii way burburtay way soo dhamaatay meel lagu noqdo ma laha meesha la joogana waa meel location meel magaalo oo nolol hadda laga dambeysa ma aha si kastoo yaataba soomaalida gobolkan ayaa farta wadnaha ku haya waxayna ka baqanayaan in ay rabshadahaasi sii baahaan محمد حسين يوسف حاج التاريخ يونيفرسال تي في مقالة بورت إليزابيث سود أفريكا Soomaali Land oo marlow ay ka bilaaban doonaan ciyaaraha gobolada ee Soomaali Land ayaa la sheegayaa in xulka gobolka Gibile uusan ka qaybgali doonin tartankaas ciyaaraha gobolada xaalad dhaqaale xumo oo la soo daraystay xulkaasi gobolkaasi Gibile Aydaro Ismaaciil Qadiye ayaa warkan ka soo diray Gibile
iyadoo ay kaabiga soo saarantahay tartankii ciyaaraha gobollada Soomaaliland oo sanadkan lagu qabanayo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isla markaana ay gobollada dalka oo dhan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo sidii loo ambabixin lahaa xulalka ay gobolladu u soo xusheen sidii ay uga qaybgeli lahaayeen tartankaas ayaa waxaa soo waajahay xulkii gobolka Gabiley uga qaybgeli lahaa xaalad dhaqaale la'aaneed oo saamixi weyday in aanay ka qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha gobollada Soomaaliland sidoo kalena sababtay in xubno ka mid ah ciyaartoyga xulkaasi ka amba baxaan gobolka Gabiley kuwaasi oo sida ay qaarkood sheegay u safan doona gobollada Soomaaliland ee kale ciyaartoygani waa arrintani kaga hadlay shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Gabiley xarunta gobolka Gabiley ayay ku sheegeen in maamulka magaaladu ay hagradeen oo aanay u hagar bixin sidii ay iskugu hawli lahaayeen xulka gobolku sidii uu uga qaybgeli lahaa tartanka gobollada Soomaaliland maadaama uu mas-uuliyadda daryeelka ciyaartoyga uu saaran yahay maamulka magaalada waxaanay dhamaatood mas-uuliyadda arrintan dusha ka saareen maamulka magaalada Gabiley waxaan intaas oo dhan aan u soo dadaalnay soon bal maron gobolkayga aan meelad sareysan gaarsiin lahayn laakiin taas saan filanayay saan ka filanayay maamulka way wax weyn ugu hagaagi waayeen gobollada oo kale waa la siiyay diriskoogii waxay ku ciyaarayeen oo dhan calimintadoodii ugu xoogna way haystaan waa karaam xumo in gobolkii Gabiley ciyaartay oo uu yaaday ilaa lacag baan uga tagnay lahayn inagoo lacag sheeganana oo la leeyahay gobolka Gabiley ugu lacag badan degmada Gabiley ugu lacag badan waxaan maanta aan garanay inay degmada Gabiley waxba lacag u hayn ama lacagtan meel baa la mariya ama lacagtan waxaan magaalada suuq wadankay noo jiraan soo saarin shalay gelihii dambe afartii barki waxa baxay Guuleed Fernand oo goolhayay gobolka oo waayay wixii loo ballan qaado sports ciyaartooda moorajab aad laana haysta xulkii qaranka gobolka Gabiley loo leeyahay badshab ama dakhli loogu helo qalabkoodii iyo diriisyadoodii loona raadinayo ilaa iminkana ay weli soo bixi laadahay waa yar nasiib darro in maanta aan raadinno annagoo sportiya dakhligii runtii maanta waxaa dayacay xulka gobolka maamulka gobolka oo ugu horreeya mataqaanaa sidaan filayo muxuu ahaa maayirka magaaladu maseel shucayba iyo kulli maamulo badan oo soo hoos kala waxaan aaminsanahay oon halkan baa aad iyo aad ugu soo jeedinayaa xogayaha dowladda hoose ayaan cabdiraxmaan oo ah xogayihii waqtigeena joogay runtiina aan aaminsanahay xogayihu wax kasta oo kubadda ku saabsan iyo ciyaartoyga inuu waqtigeena la garab mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda hoose ee degmada Gabiley oo telefishinka universal isku dayay inuu dhinacooda wax ka weydiiyo ayaanay u suurtagelin kadib markii ay ka maqnaadeen magaalada si kastaba ha ahaatee mushkiladan soo food saartay xulka gobolka Gabiley ee qarka u saaran in ay ka baaqdaan tartan ciyaareedka gobollada Soomaaliland munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii tobnaad markii la aasaasay xawaaladda Tawakkal Express ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dubai ee dalkaasi isu taga Imaaraadka Carabta hadaba munaasabadii xuskaasi waxay u dhacday sidan walaalayaal sayidahay lagu sheegay ayadaha fara badan leh naftaydii idinka waxaan kula dardaarmayaa in ilaahay laga cabsado maala ka cabsi waxa weeye wasiyatu alawaliin walaakhiriin dadka tijaarta ah isugu yimaadaan in waliba la xasuusiyo weeye waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha hantiilayaasha mudane cabdulaahi yuusuf muuse dalabka iyagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan sanad guurow tobnaad ee xawaaladda Tawakkal xawaaladda Tawakkal waxaan doonayaa inaan kelmadayga ka idhaahdo maantay dabaaldega ay u dabaaldegayso oo dabaaldegaas oo ah dabaaldeg guuleed oo guul xambaarsan iskama imaanin ee waxay ku timid intiinaan meesha joogta oo nagala soo qaybshada xafalada macaamilkoodii iyo taageeradoodii iyo wax la qabashadoodii bay ku timid haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha xawaaladda Tawakkal Express mudane garaad khaliif nuur aada baad umahadsantihiin isqudalka aada naga soo gasheen toban guurada Tawakkal Express Tawakkal Express haddaan wax yar taariikhdeeda naga warramo waa shirkad xawaaladeed lix nin baa aasaastay oo u fakartay 2003-gii runtii maantay qaarna waa nool yihiin qaarna allah u naxariisto runtii 2009-kii ayaa la dardargeliyay shirkadan maamul cusubna loo sameeyey guulo badan bay baa usoo hoyay cabdirasaaq cumar cali oo ah
مدحة اي تيغا ايو سوغينتا حوالة توكل اكسبرس وحوية هذه يقول شركة دا سيدي عادة وهاي مركي اذيق عصوب اما السيرفس عصوب اي سمايسو وحي اصوب بندكتا معاميشي اذيقي هوري وان هوري دين كسوب بندكناي باوحانو كدرناي لبقاي بوضو وكالي اذيقي هوري وحا اذيق الارادو اي توكل اي توكل وحاوذو لها قفكو انو لعاكا ديرو غورغيسا حفيزكيسا سوو سفر كوشيرا سوو ميل باديا اجوغا لكن لو في جربان كوشو كورديني او ميدكا هوري او يهي ان او موبيل كيسا لعاكتي كدري كارو او ميشو جوغا لانا هو حديع كارتين على الكمبيوتر يو ابو باهم تاينا فيها بغورغا جوغتي ان سيرفيس كالاوالا ما ديكا لوالا كوشو كورديني وحاوي ان او موبيل كيسا لعاكتي كدري او كدرو موبيل كالا اسلام الاهانتي او حدا وضو يا رانيسا ان امتغنا على قولي هذه الشوغة سوى يوسف فرادينا وح ارق معها كريه يوسف اكونتك اي سكورتك اي ادقلين ايسا وحكو راني ادتك اي هرأي قدري شرتين يا لودر ايسا ميسا قف اصوب على لودر ايسا هدي اي دوران ايسا قفكم الموغيل بوليها ميسا مالها في شرسك اصادك على دوران ايسا اسلام الاركينا قف في العالك واهلي وحنا كانوا سوى استاقع حيسين وما سوى استاقين حقيقة انا انكاه الله يا روي مدوني راهدو وحي هذا مغليسين رجال الدين شاكين وواحد نبوي هذي قلوا يدان ذيك قلوا قد حكت منه وحير هذا وكتاب بانكم مريك رايير هذا مركا محيي اللي يعني قاية وحان لي أكاون إيه توكل كهذا اللي دين شرحه هي أدى UNFPA أي وحي قلب حفيسات أي قدون سيسي ورد هوينك بوتلان عمر محمد صومري أي وركن كصدري مقالة قروي iyadoo ay jireen maalmihii ugu dambeeyay daruufo dhanka ku shaqeynta marxaladaha adag ee heystay ururada haweenka ee ka jira deegaanada Puntland taasi oo salka ku haysa awood la'aanta la xidhiidha in ay helaan qalab xafiisyada ay ku shaqeeyaan ayaa si baahidaasi loo xaqabtiro waxa haweenka ku dhaqan ilaa 13 degmo la siiyay qalab xafiisyada ay ku shaqeyn doonaan hadaba xaflad lagu soo bandhigayay qalab xafiisyadkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka iya arimaha qoyska Puntland ay kula dahay magalada Garowe ayaa waxa ka qayb galay xubnaha matalayay wasaaradda iyo hay'adda UNFPA oo qalabkaasi haweenka ku wareejiyay xiriiriyaha waaxda gobolada wasaaradda haweenka Puntland Lul Jaamac Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay ka warbixisay inta nooc ee qalabkaasi uu ka kooban yahay qalabkaas oo ka kooban printer scanner digital camera misas kuras lana siinayo ururada haweenka oo 13 degmooyinka Puntland kamid ah UNFPA oo ah hay'ad si toos ah ula shaqeysa wasaaradda markii la furay wasaaradda oo ay 2005 siisay qalabka xafiisyada wasaaradda ee coordinatorada ku yaala gobolada ay ku shaqeeyaan ee kamid yihiin kamerooyinka digitalka qalabkaas oo la gaarsiinayo maanta ee magaarsiinaysa wasaaraddu 13 degmo oo kamid ah degmooyinka Puntland baxsan ahmed suciid oo ku hadlaysay magaca hay'adda qalabka ku deeqday haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland ee UNFPA ayaa dhankeeda sheegtay in hawshan ay tahay mid bilow u ah taageerada ay doonayaan in ay siiyaan haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland wasaaradda UNFPA wasaaradda hore ayay uga caawisay qalabyada ee gobolada xafiisyada gobolada marka haatan waxaan u soo gudbinay degmooyinka insha Allahna waxaan jecelnahay inta degmooyinka harsana in iyagana mustaqbalka aan gaari doono inta kaliya ma noqon doonto taageerada degmooyinka balse waxyaabo fara badan baan kala shaqeyn doonaa si kastaba ha ahaatee talaabadan ku aadan in haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland ay helaan qalab xafiisyadyada ay ku shaqeeyaan ayaa waxay wax badan ay ka tari doontaa baahidii ay muddo badan u qabeen inay helaan qalabyada dhanka xafiiska ah oo ay ku shaqeyn doonaan Umar Maxamed Soomane Televishinka Universal Garowe intaas ayaan daawadayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aniga kaga soo gudbinayna Television Universal studio-sa ku yaala magaalada London warkana waxa aan soo jeedinayaa anigu waa tulwaaye intaan warkan warka xiga hadii Allaah wadro ogolaado anuu markana ku kulmi doono dhankayga waxaan idin leeyahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh